Gudoomiyaha xisbiga kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa maanta soo gaaray degmada Laasada Cawoyo tuulooyinka hoos yimaada ee ka tirsan guud ahaanba gobolka Saaxil. Wafdidan oo ay ka mid ahaayeen wasiirro xildhibaano Salaadiin Cuqaal waxgarad dhalinyaro haween iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa ugu horreyntii munaasabaddaasi waxaa hadalla ka soo jeediyay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Barbara waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sharaftida iyo qaayaha weyni dhugu leh geesigii gurtanaa ee Muuse Biixi Cabdi walaalkeen oo isla markaana ah mustaqbalka madaxweynaha xisbiga kulmiye gaara u yeeshay oo uu soo halgamay oo uu soo ciishooday oo uu soo gaajooday oo uu soo dulliyooday bihi waaya maanta waa taa wixii mustafaaqiyana labadii abroore abroorkood uga sii tegaysaa oo la xaafadii hargeysaa deynaysaa waayo aaggan khudaar lagama warweynayo labadaa habroodna anakaa kafaaladooda qaadanay toolada lagu jiro waxaanu ballan qaadaynaa deegaankan anakoo ka wakiila suldaanka guud ee beesha ciise muuse anigoo afkiisi ku hadlaya waxaan ballan qaadaynaa inaanu cod ka siino Muuse Biixi Cabdi dadka adaanu kuu taagannahay maalinta codkeena qadala karinaya ma jiro wallay ka tahay inaanaanu bariis karinayn maalinta ee waan taagannay codkeena bixinayna maanta waxaa halkan aan doonaynaa inaad adigu ama ugu dhawaaqdo degmadii Laasada Hab oo aad magacana u bixiso annaguna waanu sasii caleema saarin annagu waxaan leenahay haddaan reer Saaxil nahay waxaanu goboshan u fidinaynaa waxaanu ku celcelinaynaa waa mubaayacadii weeyaan iyagu dhaartii bay shaki geliyeene annagu mubaayacadii baanu diyaarinahay waanu marwalba ku leenahay waxaa naga ballanaa oo naga dhaara oonu kugu dhaareynaa inaad madaxweynaha iyagii tahay mustaqbalka muddo badan baan ugu meeshan aan ku wareegaysanayay madaxtooyada waxaynu wadnaa Muuse Biixi Muuse waxaanu leenahay waxaynu doonaynaa sidaa maanta ay Soomaali tahay si ka sii wanaagsan inaad u hoggaamiso oo aad halkaa ka sii waddo idinkuna waxaa halkan ka muuqdaa maanta niyad wanaagsan iyo kalgacal fara badan inaad muxuu ahaayey ka kasbateen kubadan waa la soo wada ciyaarayna raggii laga badin jirayo ila waynu istaqaanaaya waxbaya wax fool xuma iyo xumaan iyo waxba toona la sheegine si wanaagsan kubadaha loo wada ciyaaro tiimamka wada ciyaaraya waa tiimamka reer wada Soomaaliland saddex xisbi qaran baa wada ciyaaraya duun baa sheegaya hadduu Muuse Biixi dhaco adduunyada inta ka hadhayni Sacad Muuse ahow madaxweyne noqonayaan ma jiro ku bishaaraysa yimaado oo dekadii ugu weynayda dalku taallo waxaa noo sheegteen inaad tihiin dad u bislaaday inay dadka Soomaaliland oo dhan soo dhaweeyaan oo gacan qabtaan taana waa gudoomiye farriintiinu waxay noo sheegaysaa soo koobaysaa inaad tihiin dad yaqaana maamulka iyo dowladda iyo siyaasada abiya aabba u leh farriinta u dambeysa waxaan doonaynaa dowlad wanaag hufan musuqa ka hufan tacliinta hore u maraysa biyo keenta magaalada Barbarana ka dhigta mid la tartanta Dubai iyo dekedaha weynaha caalamka Gelle Yuusuf Cabdiraxmaan Kalsan TV magaalada Barbara.